وقفكيس قفكيغو وقالي أدى عافيمادك أدونك يا هدا كل واقضي إن كورونا فيروس لغو شيغي كرو حانون عالمي تاسو أي معنى هيدو تها إنو الدنيا دا أردن كفافي وكروحه خطر ويان قردها قبيلة قيلشين سلام تقف نبا هكا قامنا محمد نور ayaa jacayl dartiis waxa uu isaga soo tuuray buundada Ancelotti ee degmada Waabari si uu u muujiyo in jacaylka haya uu yahay mid daran yaqad balog ti wala baylabana hayde iga qad balog ti wala baylabana hayde ballanqaadka iyagii xukuumadan waxaan ku wari inta ugu badnayd 158 naga dhamaatay labada sano waa faakahaysi iyo waxa weeyaan iyo wixii Nimcaan Xuseen Jimcaale waxa uu cabay sunta dooliga kadib markii loo diiday gabar uu jeclaa naftiisa oo halis ku sugan ayaa la geeyay xalay isbitaalka kalkaal ee magaalada Muqdisho way badan kuma narag warkaagina man maqale iga wal artayeen noloshii cusbayd waxay furtay buukalo waxba sakay badalay ka baxay hawadii adagay الزاني إلغي يا والزانية إليني الزاني شرموتك يا والزانية شرموتينا horta fanka dar ilaahay baan uga baxay waxana ay ma qorshaysna markaad hor ilaahay u baxdo ilaahay markaad hor ilaahay si tagto ilaahay uu ku siinaya adigu ma sha Allah no nadafa نعكو دربيدا هاتيرو عدو درجة هواي نعكو دربيدا هاتيرو طبعاً كن واقو قاتي يعني طبعاً اسكو حيران واقو قاتي والله هي طبعاً اسكو حيران ما عرفتي واقو قاتي مركا أنا هذا بلاش نقول شغال كان عليك يا تحي وسيدة أنا وحكاية الكلام وقت هذه أول ما حسنتين عندما أمان كنا لا شقيو صحافتنا سوا وعليه وتبين يسمى ملايين قفا داوانيسا وعيار كلاسيكا أنا كوجين إن هذا برتاي استغفر الله إنتان كتشلا وريا مي مقلي سجينيغاغا waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay Soomaalimiya alarki maysid ilmadan qobi jiriyo oo intaydiye iyadoon ilaahay iyo labadayada uu mooyay cid kale ogeyn ayaanu degdeg u soo habaynay laba balooko gabla waa la guursadayaa guriixa wayeelatayaa miduu gaara yeelatayaa sheekh waxaan ku weydiiyaa aniga iyo ninkeyga haddii aan isku dhacno oo markaas aan waalidkiis aan wax gaarsiiyo oo caayo ma kala furmeena waa xanaaqay lada ku dhasho waxaasaan dhahay